عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يا مدريال كراتي أبان دولة يالدين هانتين بأمالك استوات كسو جانتين وعاد كسو دواتان برامج كا ماني اللي ور إيوان أو ستو صوغة بها تلفزيون كا اللباد RTD ماني كاستي برامج كا ور إيوان وعاد كسو قادنا عمنا هادين عورك يو ورباهن تا وعاد سيدو كالي آن كسو قادنا قيب تا دين عا قرموين كا بالمركوري وعاد كورينا habeenta dhinaca wararka iyo wargeysada warbaahinta adduunka ayaa maqaalo ay si ballaaran u qoreen waxa ay kaga warameen in dalka Mareykanka uu xoojiyay amaanka garoomada diyaaradaha ee dalkiisa ee waa sida maanta uu ku waramayo wargeyska Air Tuner iyo warbaahin kale oo ka soo baxda dalka Mareykanka waxaa lagu sheegay in maanta oo Khamiis ah bisha October 9 la xoojiyay gabi ahaanba ammaanka garoomada diyaaradaha ee dalka Mareykanka iyada oo dalka Mareykanku uu yahay dalka ugu badan ee rakaab iyo bocsharado isweydaarsanaya ay kasoo degaan garoomada diyaaradaha ee dalka Mareykanka. Haddaba waxaa warar sir ah oo ay heleen ciidamada sirdoonka ee Mareykanku ay si aad u xoojinayaan garoomada diyaaradaha ee dalka Mareykanka, iyada oo laga shakisan yahay in kooxaha xagjiriintu ay weerar ku soo qaadaan. Waxaana la howlgeeyey tiro fara badan oo ciidamo Mareykan ah oo sugaya ammaanka dalka garoomada diyaaradaha ee Mareykanka. Haddii aan intaasi aan kaga imano maqaalkaasi ay gebi ahaanba ay ka hadleen ay sida ballaaran looga hadalhayay amba loo qoray warbaahinta caalamka ee isagu lagu tibaaxay in gebi ahaanba erborada dalka Mareykanka ku yaala in tira ciidana oo heegan lagu xoojiyey si loo sugo ammaanka garoomada diyaaradaha ee dalkaasi. Haddii aan imano wargeyska Vaminit ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu kaga waramay in ra-iisul wasaarihii hore Francisca Manuel Valls uu ka hadlay arrinta Catalon, iyada oo weli la isku mari leeyahay arrinta Catalon ee gobolka gooni u goosadka dalka Spain oo ay doonayaan gobolkaasi in dalka Spain intiisa kale uu ka go'o. Haddaba wargeyska Vaminit ee Francisco maanta waxa uu soo xigtay warbixin uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Francisca Emmanuel Valls. Emmanuel Valls waxa uu ka hadlay arrintaasi kala go'a Catalon inay ka go'do dalka Spain, wuxuuna ugu yeedhay waddamada midowga reer Yurub in arrintaasi ay caqabad ku noqoni doonto waddamada reer Yurub, sidoo kalena aan waqti xaadirkan loo baahnayn in dalalka reer Yurub amba dalalka midowga reer Yurub dalal ka mid ah in uu kala go uu ku imaado. Taasna waxa uu sheegay in ay ka dhalani doonto cawaaqib xumo oo keeni karta in sidoo kale ay waddamo kale arrintaasi ay saameyn ku yeelato. Wargeyska West de France ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu kaga waramay arrinta gobolka Kurdiyiinta oo murugsan. Ee waa sida aad seegtay Nasiro, wargeyskaasi West de France ee kasoo baxa dalka Faransiiska oo maanta Bariga Dhexe waxa ku qoray waxa uu ka hadlay dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdiyiinta oo ah gobol iyaga mar dhoweyd ay ka qabsamtay abti iyadu gobolkaasi uu uga go'ayay dalka Ciraaq intiisa kale. Waxaana arrintaasi la sheegayaa in xukuumadda dalka Ciraaq ay marnaba ay u dhagraaricineyn in ay ka go'do in gobolka Kurdistan uu ka go'o dalka Ciraaq intiisa kale, iyada oo mudaharaadyo ballaaran ay ka dhacayaan gobolkaasi Kurdistan oo ay doonayaan Kurdiyiinta gobolkaasi degaa in ay dalka Ciraaq intiisa kale ka go'aan. Wargeyska Sputnik ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu kaga waramay in ciidamada Ruushanku ay dib u dejin u sameynayaan dadka shacabka ee ku nool dalkaasi. Haddii aan usoo gundo dhaco barnaamijkeenii war iyo waano oon ku jirnay qaybtii ugu horreysay dhinaca wararka iyo warbaahinta,
wakaaladda Sputnik ee Ruushka laga leeyahay ee afka Faransiiska wax ku qorto waxa ay ka hadashay in ciidamada Ruushka ay ka hawlgala dalkaasi Suuriya iyadoo aan ogsoonahay in ciidamada Ruushku ay garab u yihiin dowladda madaxa uu ka yahay madaxweyne Bashar al-Assadka dalkaasi Suuriya hadaba waxa dib u dejin ay u sameeyeenaysaa dawladda Ruushanku dadka qaxootiga ee barakacayaasha ee ka barakacay gobollo kamid ah dalka Suuriya oo dagaaladu ay feeyeen tan iyo bishii Maaris 2019 xilligaasi oo kacdoonadu ay ka bilaabeen dalka Suuriya ciidamada dalka Ruushanka ayaa waxa ay dejiyeen dad fara badan oo kumanaan ka badan iyaka oo siinaya sidoo kale wixii gargaar iyo qalab ay u baahnaayeen dadkaasi intaas haddaan uga imano wararka dhinaca caalamka waxaan imanaynaa wararka ugu dambeeyey ee degmada iyo warbaahinta degmadu waxay ka hadashay wargeyska Lacroix isagoo ah wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa maqaal isagu ku qoray dalkaasi Kenya waxaana uu ka waramay doorashada madaxtinimada ee Kenya oo maalinta lagu ballansan yahay oo socota. Waa sida aad sheegtay Nasiro wargeyskani Lacroix ee ka soo baxa dalka Faransiisku waxa uu ka hadlay doorashada madaxtinimo ee dalka Kenya oo iyada aan ogsoonahay in dib loogu ceshay kadib doorashadii bishii uut ee 8-dii bishii uut qabsoomtay taasi oo maxkamadda sare ee dalka Kenya ay sheegtay in dib loogu celinayo natiijooyinkii ka soo baxay haddaba maanta ayaa doorashadaasi waxay ka bilaabatay dalka Kenya waxaan ogsoonahay in madaxweynaha hawsha ay ka dhammaanayso ee Uhuru Kenyatta oo mar kale u taagan yahay iyada oo iskaga haray musharaxii ugu weynaa mucaaradka dalkaasi Raila Odinga oo isagu qaadacay doorashooyinka haddaba maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in ay natiijooyinka in ay dowrayso cadaaladda iyo xuquuqda ka soo baxda natiijooyinkaasi sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in ilaa iyo iminka howluhu ay sidii ugu wanaagsanaa ay u socdaan oo la sugayo natiijooyinka ka soo bixi doona doorashooyinkan madaxtinimo ee dalka Kenya haddii aan intaasi aan kaga imano wargeyska Lacroix oo isagu si ballaaran uga waramay doorashadaasi ka socota iyadoo ka bilaabantay maalinta maanta ee dalkaasi Kenya waxaa haddaan imano wakaaladda iyo warka u fidisa dalka Turkiga ee magaciga marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Anadolu ayaa iyadu maqaal ay qortay waxay kaga warantay in dalalka degmadu ay taageero u muujiyeen dalka Soomaaliya waa sida ay wakaaladda Anadolu ku waramayso waxay ka hadashay kadib weerarkii 14-kii bishii Oktoobar gilgilay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya in dalalka degmada ee deriska la ah Soomaaliya ay markiiba taageero u muujiyeen waxayna ka hadashay wakaaladdu dalka Ethiopia, Kenya iyo Djibouti in ay yihiin wadamada deriska ee markiiba u hiiliyay kolkii qaruxu uu ka dhacay caasimadda Muqdisho waxaa kale oo wakaaladda Anadolu ay ka hadashay in qaraxaasi kadib madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku soo marayo dalka degmada in uu Uganda soo maray jamhuuriyadda Djiboutina sidoo kale uu soo gaaray ayay wakaaladdaasi ka hadashay Anadolu taas oo ay tahay mid uu madaxweyne Farmaajo uu kaga rabo in uu taageero ballaaran ay ku siiyaan dalalka derisku dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab wakaaladda wararka u fidisa dalka Soomaaliya marka magaciiga lasoo gaabiyo loo yaqaano Sona ayaa iyadu warbixin ay soo saartay waxay kaga warantay in afhayeenka Amison uu ka hadlay weerarka ka dhacay Afgooye waa sida maanta wakaaladda Sona ay sheegayso waxay soo xigatay warbixin uu soo saaray afhayeenka Amison oo lagu magacaabo isaga Wilson Rono waxa uu sheegay in weerar qaraxa uu ka dhacay meel u dhow Afgooye taasi oo la weeraray kolayo ay leeyihiin ciidamada Amisom ee ka hawlgala dalka Soomaaliya balse waxa uu ka gaabsaday afhayeenka Amisom Wilson Rono in uu sheego qarax khasaaraha dhabta ee ka dhalatay weerarkaasi ka dhacay maanta Afgooye
intaas haddaan uga imanno wararka dhinaca degmada, waxaan imanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkeena iyo warbaahintu waxay qortay. wargeyska La Nation isagoo ah wargeys maxalliya ayaa maqaal uu isagu si ballaaran waxa uga qoray kulankii dhexmaray madaxweyne Ismaaciil Umar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee maalintii shalay qabsamay. Waa sida wakaaladda La Nation ay ku warramaysay, waxa ay ka hadashay kulanka dhexmaray labada madaxweyne ee Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyada oo madaxweyne Farmaajo booqasho ku soo maray dalalka degmada kadib markii Uganda uu soo maray oo la kulmay madaxweyne Yoweri Museveni. Waxa uu soo gaaray Jabuuti oo booqasho 24 saacadood qaadatay uu ku joogay, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dhigiisa ee Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyada oo aan ogsoo nahay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu kow ka yahay dadaalka loogu jiro in Soomaaliya ay midowdo oo sidoo kalena ay ku soo laamato kaalintii ay dunida ay kaga jirtay. madaxweyne Farmaajo waxa uu mahad ceshay sida madaxweyne Geele mar kaste uu hiil iyo hooba ula garab joogo ummadda Soomaaliyeed. intaas haddaan uga imano wararkii dhinaca dunida, qaybtii hore barnaamijka Waryawaano ee dhinaca wararka iyo wargeysyada, waxaan iminka imanaynaa xubinta dhinaca qormada. qormada maantana waxa inoo haya wariye Naasir Ibraahim. Naasir, qormadu maxay ku saabsan tahay wakaadays? qormada aan maanta inoo soo diyaariyey iyadu run ahaan waa qormo iyadu ku saabsan amaba ay ka warramaysa tuulooyinka iyaku ku yaala jamhuuriyadda Jabuuti. qormadani waxa ay tahay maxaad ka taqaanaa amaba taariikhda magaalada Weeca oo iyadu uu ka tirsan gobolkaasi carta magaaladii Weecana. barnaamijka maanta ee War iyo Waano waxaan kaga warramaynaa taariikhda degmada Weeca ee ka tirsan gobolka Carta, waxayna Weeca caasimadda ka xigtaa dhinaca galbeed, waxayna u jirtaa ilaa iyo 36 kiilomitir. dadka ku dhaqan waxaa lagu qadaray in ka badan 5,000 oo qof. degmadan ayaa aasaasantay sannadihii 40-maadkii iyadoo halkaasi ay bilow u ahayd in ciidamo Faransiis ah ay saldhig ku lahaayeen, gaar ahaan waaxda lagu magacaabo Tirailleurs Senegalais, xilligaasi oo dalkeenu gacanta ugu jiray gumaystaha Faransiiska. degmadan ayaa sidoo kale ku aasaasantay dixda weyn ee Weeca oo duleedkeega ku taala magaaladani oo loogu magacdaray isla dixda. haddaba waqti yar kadib oo ah sannadadii 10-maadkii, waxaa halkaasi baala agarka soo degay dadyowgii xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa gobolkaasi iminka lagu magacaabo Carta, waxaana markaasi bilaabatay in degmadaasi magaalowdo oo waxaa laga dhisay dugsigii u horeeyey ee hoose sannadkii 1996-kii. haddaba markii dalkeennu qaatay xornimadiisa, waxaa halkaasi laga dhisay xaruntii u horeysay ee caafimaad sannadkii 1980-kii, halka dhinaca kale lasii ballaariyey dugsigii waxbarasho. waxaa sidoo kale Weeca laga hirgeliyey dugsi dhexe oo koleesh ah. waxaa xusid mudan in Weeca ay tahay vil traverse ama dhex marto waddada qaran ee koowaad ee RNA, waxayna taasi keentay in ay kor u qaaddo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee degmada Weeca iyo in magaalada Weeca tahay iminka mid sii ballaaranaysa, lagana hirgeliyey barnaamijka xoolo dhaqata beeraleyda, iyada oo xerada degmadaasi ee ciidanka Faransiisku lahaanayeen ay iminka la wareegeen ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Jabuuti. waxa aan waraysi la yeelanay Cumar Cabdullaahi Waaberi oo ka mid ah rugcadaayada degmada Weeca, wuxuuna nooga warramay taariikhda degmadani Weeca. Waaberi oo ku dhashay degmadan Weecaad, oo dhashay sanadku kolku ahaa 1910-kii, oo ku dhashay Guburcas, waxaan ka hadlayaa maanta degmadan Weeca siday ku bilaabantay iyo siday maanta tahay. waxay ku bilaabantay oon aan u garanayaa in xeradaas oo Senegal joogo armiy afrikaan oo Faransiis ah, waxaa jiray miskiid yar oo 3 qof ku tugato
وعها سديد كتكي المولين تاريخ سديد كتكي كل كا وحويا أنا بودي لكير بلية كوكري أو مجال دحدينا كوكري تذكير عندي غنا كملها تذكر ذيهم وعندي كش كينيا بلو جي سي اكتيفيتي بلوكم كبلا ما سكول جو هو يروح على سي سقال يلي حنكي سقال يلي حنكي بالله جوجل سكول جو هو يروح على جلس وسيدي سيد هالك إيمك تايب بالله جوجل يهور يوران ككلد سري على سي سقال يلي حنكي وروح على جوجل تدواتكي ككلد كحيل يروح على سي لبي تدواتكي استريل بردس أنا وحنا عن تربيسي جو هو يقول كعان كلقاتي بلابي عن تربيسي نولا لبادي جلس في حكتين أنا قاعد سي سقال يو تدواتكي سقال دواتكي وحلو قل إيش تيتكي قال كا واحد أحد ماشى يمك سؤال الله قل سي ماشى أرمي فرنسا كأي لكم ديارو فرنسا لكم ترى ديارها لكم ترى كبريسني قال كا ماتن وماشى وين سؤال الله بيت ثم جلس كريسني بير مانت الدكتور كان واحد سي سديتكي بعد سي سديتكي سقال دواتكي سديتكي بعد سي على جدي بعد سي لو يستيت بحق كذي عقلك أفري ما جورك يا كذي قال كا دقمدني سبب اكتيفيتي وصول هيد أي دي علن كنا أنت قيبتي لك قاعدتي ودي هرمور كنا أي قيبتي لك جيرتها كل هذا علن كنا نقولنا إلى ما أنت هل كنا وكيف بالله كل هذا حال لنا هاي سنة ونكسن سنة جورة ونكسن سنة كي أفرت أفرت هذا كجورة وحال لنا هاي بروقي بس مدعوين هنا يوري سو حال لنا هاي عيد ونكسن وده بس كجيو دقيمة دواعات iya dadka ku nool ayaa la jaan qaadaya horumarka ka socda dalka oo dhan ka gobolada iyo ka degmooyinka barnaamijka maanta waa tahay waa qormadaas aan ka soo diyaarinay degmada weeca oo iyadu aan ka warramay naasirow taariikhdaasi buur ugul waan ahaan waa degmada weeca safo iyada oo qormada aan si ballaaran aan ugu tafaqtirnay oo dadweynahana aan si weyn uga raarinay degmada weeca hadii aan taariikh ahaan aan ku noqono degmada weeca oo iyadu ah sida aan ku tilmaamnayba ville traversée oo ay wadada qaran ee koobaad ay marto magaaladani ayaa iyada la oran karaa waxa ay ku degtay dhixda weeca dusheeda iyada oo xerada Faransiiska uu ku lahaa gumaysto halkaasii oo sida aan qormada ku tilmaamnayba tiqaya ee Senegalaygu ay deganayeen markii ugu horeysay kadibna dadka iyagu xoolo dhaqatada oo jamhuuriyadda Djibouti oo iyadu caan ku ah in ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata ah ay halkaasii ay degeen iyaga oo balaar ahaan u yimiday si ay halkaasii aan ugu soo dhawaadaan kadibna in magaaladaasi tuulada ayaa halkaasii iyadu ka aasaasantay in kadib in Mustafa tuuladaasi xilligii dalkeenu calanka qaatay waxa ay xukuumadu isku dayday in marka laga yimaado 1966 oo laga dhisay iskuulka in loo dhameystiro gabi ahaanba adeegyadii haddii noqoto adeeg caafimaad iyo wax walba oo ay u baahan tahay tuulo amba magaalo imikana siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda oo waqti xaadirkan ah in dadka xoolo dhaqata beerley in loo bedelo xoolo dhaqatadii oo nin walba meesha uu ku nool yahay si uu ugu heli karo wax walba oo u baahan yahay oo aan iskugu soo ururin caasimada waxa la gaarsiiyey adeega isagoo ah group pastoralka ee ah dadka xoolo dhaqatada in laga dhigo beerley in waxana ka jira in ay dadyooga ee bal agarka ee tuuladaasi weeca sida aan tilmaamnayba iyo guud ahaan gobolka Carta in ay ku tallaabsadeen jidjiro iyo mashaariic ah in ay beero sameystaan iyaga oo dhan xoolihiina aan sii deyn haddana beerihiina ay gacanta ku hayaan iyada oo aanan la hilmaami karin cidii barnaamijka la socotay in tuulada weeca ay ka jiraan amaba ay kasoo bixeen dad aad aan ugu ah dalkani sidoo kalena in ay jiraan in ay waqtigan la jaanqaadayso oo baccalaureate dhowaana ay jireen arday iyo ku kaalmihii ugu horreysay ee kasoo galay baccalaureate oo ay gabadh iyadu Monson Tribien ay keentay ay ku jirto in waxaan la hilmaami karin Mustafa Erweca waa magaalo runtii aad u fiican oo iyadu ka hooseysa magaalada Carta kana tirsan gobolkaasi Carta waxaan leenahay Erweca waxa weeye waa tuulo run ahaantii wax walba adeega ay u dhan yihiin aad iyo aad oo maasatay Nasir guud ahaan intaas baa ugu dambeysay barnaamijkeenii aan ku soo qaadanay
degmada Howeecaah ee buur ugul intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah waxaan ka dhigaynaa dabadeed.